deegaanada Puntland waxaa sanadihii la soo dhaafay lagu kufsaday in ka badan 1,000 gabdhood. Waxaa suurtagal ah inaad la yaabto markaad maqasho hadalkaas, balse waxaa afkiisa ka cadeynaya oo tirakoob uu sheegay kusoo bandhigay xeer ilaalyaha guud ee Puntland mudane Xasan oo Cismaan. kufsiga dhacay sanadkaas waa 174 Puntland waxa ka dhacay 174 case 2012 kufsi. waxaan sidoo kale barnaamijkan ku wahaynaa ragga Caaisha Ilyas kufsaday aakhirkiina dilay oo toogashadoodu ay dhacayso maalmaha soo socda iyo aabaha dhalay Caaisha Ilyas oo dareenkiisa la wadaagay saxaafadda. balse marka hore fadlan daawad haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saaro calaamadda gambeelka aan furo si aysan ku dhaafin warbixinada aan soo gelin. aynu ku horeynaa magaalada Gaalkacyo waxaa loo kufsaday muddo 2 sano ka hor Caaisha Ilyas oo ahayd gabar aad u da'yar oo jirtay 12 sano waxaana kufsaday rag tiradoodu gaarayso ilaa iyo 12 nin. wallo ciidamada booliiska ay soo qabteen 8 qof oo ay geeyeen magaalada Garowe si loogu maxkamadeeyo. aakhirkiisa ay maxkamaddu sheegtay in kufsiga ka dambeeyeen rag ah ilaa iyo 3 qof oo kaliya. 3 qof ayay sheegtay oo kamardan ka muuqda in ay ka dambeeyeen kufsiga Caasho yar waxaana lagu xukumay 3dooda dil toogasho ah. intaas kadib waxaa dhashay muran aad u xoogan. murankaas oo u dhaxeeyay bulshada Soomaaliyeed oo rabtay in nimankan toogtooda la dadajiyo iyo dad ku hayb ah dhagar qabayaashan oo rabay in macnaha aan lagu dadegin barnaamijkan ama soo la baajiyo. balse muddo dheer kadib asbuucan gudihiisa ayaa maxkamaddu mar labaad war ka soo saartay oo sheegtay in 11 Febraayo ee sanadan 2020 la toogad doono kiiskooda halka ku soo dhamaad doono 3 nin oo dhagar qabayaasha ah. intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay aabaha dhalay Caaisha Ilyas waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kiiskan sida loo xaliyay iyo dhammaan barnaamijyada process la soo maray. waxa in maalmihii la soo dhaafay oo magaalada Garowe u joogay xaqiijinta kiiskan wuxuuna sheegay sidoo kale inuu aad ugu faraxsan yahay in la tooganayo asbuucyada soo socda. waa kan aabaha oo la hadlay saxaafadda oo warbixintan si gaar ah u siiyay warbaahinta VOA. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilli badanna waan sugayay. aad baan ugu faraxsanahay waxaana xeer ilaaliyaasha iyo maxkamadaha dadka joogaba ugu mahadnaqayaa iyo dowladda laftigeeda madaxweynaha in kiiska Caaisha uu soo dhamaaday oo la yiri bisha markay tahay Febraayo 11 in qisaas la qisaasayo. Ilyas aabaha dhalay Caasha ayaa sheegay in asbuucyada la soo dhaafay oo joogay magaalada Garowe si uu u xaqiijiyo xukunka dhagar qabayaashan. waxaan sugayay in mataqaanaa xilligaas ka dheeraadee waan shakiyay laakiin mar walba in arrintu ay soo baxayso waa aad iyo aad baan u sugayay. inta waqtigaas Garowe waan joogay meel laguma bixin. aad magaaladaas aan iska joogay waan sugayay jawaabtan sugayay intaas waan dul qaadanay. sidoo kale dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba ay la qabeen ayuu uga mahad celiyay dadka Soomaaliyeed. dadka Soomaaliyeed culimo ahaadeen kuwa dibadda jira dumarka ahaadeen gidigood way taageerayeen waana aad baan ugu faraxsanaa taageeradooda waxaana la soo ducaynayay gabadhaas in la oofiyo xaqeeda. Soomaalida waxaan fariin u dirhayaa in kiiskii ugu dhamaaday yaana aad iyo aad aan u faraxsanahay Febraayona 11 la qisaasi doono. dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibadba ayaa muujinayay in aad uga xun yihiin kufsigan loo geystay Caasha yar ayadoo qaarkoodna ay sameynayeen banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan barnaamijkan. balse arrinta la yaabka lahayd ayaa waxay ahayd markii xeer ilaaliyaha guud ee Puntland uu sheegay in sanadihii la soo dhaafay la kufsaday in ka badan 1,000 gabdhood. waa kan asaga oo faahfaahinaya qaabka ay u dhaceen iyo sanadaha ay kala dhaceen kufsiga. kufsiga ka dhacay dalka sanadihii la soo dhaafay qaybo kamid ah si aan u ogaano u sameeyno average in u sameeyno bal sanad walba kufsigu intuu taagnaa haddii aan leedno waxaanu ku hormaraynaa sanadkii 2011 12 kufsi adduunka waa ka dhacaa meel kastana wuu ka dhacaa saacad walbana adduunka ka dhacaa laakiin meediyaha ayaa qayb ka qaata kiiska in la ogaado inaan la ogaan marka inuu jiri jiray. xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay in kiisas hore u jiri jireen oo kufsiyaha laakiin macnaha warbaahintu aysan soo hadal qaadi jirin. bal noo wad xeer ilaaliyaha hadalka waan sii dhageysan doonaa dabcan la socda. hadda kiiska Caaisha baa adduunka ku warheelay oo ku baraarugay oo meel walba qayladu gaartay mashriqa iyo maqrib inta af Soomaaliya ku hadashay laakiin waxaan idin sheegayaa kufsigu inuu dhici jiray xilliyada 2011 waa dhacay
inta ka dambaysana waa dhacay sanad walba mar heer buu joogay ha kala cuslaado hadda ayuu gelayaa marka xeeralyaha tirinta iyo sanadaha ay kala dhaceen kufsiyadu bal si fiican u dhuux waxaan soo qaadanaynaa 2011 kufsiga dhacay sanadkaas waa 174 Puntland waxa ka dhacay 174 case 2012 kufsi waxa ka dhacay sanadka hoos buu dhacay totalkiisu waxa weeye 32 case oo jeeda farqiga labada sanad u dhaxeeya waa 2011 iyo 2012 2013 kufsiga dhacay totalkiisu waxa weeye sanadkan waxa weeye waa 98 2014 kufsiga dalka ka dhacay waa 113 2015 kufsiga ka dhacay waa 181 2016 kufsiga dalka ka dhacay waa 123 2017 kufsiga ka dhacay waa 105 2018 waxaa dhacay 107 sanadkan aan ku jirno waxaa dhacay 9 isku geynta tirada uu sheegay xeeralyaha hadda ayaa noqonaysa markii la isu geeyo 1023 gabdhood in lagu kufsaday sanadihii la soo dhaafay deegaanada Puntland 2019 marka waxaa moodaa kufsigu inkastoo oo sanad kamida sanada aad u yaraa haddana waxaa moodaa inuu aad hoos ugu sii dhacayo wacyigelin badan baa la sameeyey sharciga xeerka kufsiga baa laga hadlay meelo badan baanu tagnay gobolada kamida baanu kala hadalay garsoorka lagu wacyigeliyey cid walba waa lagu wacyigeliyey waa loo sheegay in lagu qanco sharciga lagu qanco wuxuu sheegay xeeralyaha wacyigelin la sameeyey awgeed in sanadkan oo kufsigu hoos u dhacay balse waxyaabo kala sii jira bal أول واحد لا شري ميلا كلا يحير رقمات يجو يحير محن كوير هذا تدك سمايسته يوم ميراس ولا لا هذا شري لكن هذا واحد لغة قنعي ما دام لو قاعد عدالته هنا سير رسمي أو شقة هنا سبوت لان واحد لما لا يمي كيس كان عاصا محكمة ضها سي هذا وجيدان كيس كي وجودن بيبطلان كان دعيو كيس كعيشة وهذا كل ماضي إلا محكمة السريعة وجيدان كان كي وجودن بيرقصوا بحد weydiiyay kiisaskan ma guud ahaan waxa dhacayba mise waxa idinka kale idin diiwaan gashan waay balse waxa uu sheegay in yihiin waxa ay ku qabteen kale oo wax ka sii badan intaan ay dhacaan maalinta ma waa intii anaga noo diiwaan gashay oo maxkamada hortooda yimid go'aan looga gaaray ma jiri kartaa tira intaas ka sii badan oo idinka aan soo gaarin oo idinka idin soo gaarin oo banaanka lagu dhameeyay way dhici kartaa meel fog baa jirta oo aan garsoorka gaari karin oo fog oo degmooyina oo maxaan ku radaa aad u fog meelaha way ka dhacaan waana maqal xogtooda waan maqlay in meelaha ku iska dhacay waxa lagu dhameeyaa xeer raqameedka waa wax aad looga naxo lagana yaxiixo aadna bulshada saameyn ugu yeelanaya in ka badan 1,000 gabdhood lagu kufsado deegaano dad muslimo oo Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed ay ku nool yihiin walow kiiskan Aisha oo maray wado loo baahnay oo ku hor in la marsiiyay ahayd haddana in ka badan 1,000 gabdhood ayaa wali cadaalad helin sida uu sheegay xeeralyaha tirada 123 gabdhood markii laga jaro hal gabar oo cadaalad heshay 122 kale oo gabdhood waa kuwa aan cadaalad helin sida macnaha muuqata halkaas gabarna sababta ay cadaalad u heshay waa bulshada Soomaaliyeed oo isku fikir ka noqday oo kana soo wada horjeestay dalbadana in ninkaas dadka geystay falkaas wuxuushnimada cadaaladda la hor keeno bulshada Soomaaliyeed waxa la gudboon iyo bulshada gaar ahaan bulshada reer Puntland inay banaanbaxyo hor Allah sameeyaan maadaama ay caddahay in tacdiyo saa'id u jiraan si maamulka Puntland waa maamulka ugu da'da weyn sida la sheego maamulada Soomaalida ka jira federaalka ah balse tani waa mid ku ceeb ah waana wax u baahan si degdeg ah in wax looga qabto maadaama ay gabdhuhu nala dhashayaan dhaleen nona dhaxan fadlan daawadayaal haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saaro calaamada gambeelka aan furo si aysan ku dhaafin barnaamijyada aan soo gelino wadna ku maasantiin daawashadiina waxaan idin ka ballan qaadaynaa in waxa la wixii ka soo kordha kiiskan aan idin la socodsiin doono sidoo kale barnaamijyada aad nooga barateen ayaguna waa diyaar